وفتي بلارن و هجامين و وزيرك و سارد عرمها ديود سومالان بروفيسور ياسين محمود حاكي حير فراتون ايا مانتا سو غاري مغالا لاسحانو ديو حرونتا قبل كسول وفتيغا وزيرك ايا وحاسود و يي قدوميها قبل كسول عبد غني محمود كيدا دوقا ديقمد لاسحانو عبد السحسان تار وليس تدوينها كلا دوين اي مغالا لاسحانو دو سيديرا نوغسو دو يي مغالا يو كلا دوين وكيا لقبل كسول ايا قدومين تي سو غاري مغالا لاسحانو ديو حرونتا قبل كسول وزيرك ايا وغا مهد نقاي dadkii soo dhaweeyay badad leegba saddex meelood baa lagu gusugayaa aaq aan wasiir waa ku soo dhaweeyayna mar hadaad maanta timi laascaanood aad maanta timi wax badan baad ka qaban doontaa waxyaalaha aad ka qaban doontana xaqoobaynu kaga wada hadlaynaa haddeer waa soo dhaweeyin waana tashanaynaa waana wada hadlaynaa wax badan oo aanu tabanaynay mar haddaad maanta noo timi wax badan oo aanu tabanaynay yaanu ka hadli doonaa dhaweeyayna wasiir anagoo gobolka sool laascaanood maamulka gobolka maamulka degmada dhammaan shaqaale iyo dadweyne looma kala harin soo dhaweyntaada saaka looma kala harin waxaanu kuga soo dhaweynaynaa wasiir adigoo ah wasiirkii gobolka sool sanaag iyo buuhoodle ku soo dhawow gobolka sool dadkaagii iyo dalkaagii waxa weeye wasiir waxa dowladda jamhuuriyadda soomaaliland laga tobanayo waxaynu kaga wada hadli doonaa masraxa weyn wasiir ku soo dhawow waa gobolkii sool waa wasiirkii koowaad ee gobolka sool wasiirka inaynu ku soo dhawayno inaynu tusno inaynu waddada u taagnayn ilaa xalay u soo jeednay dii soo dhaweynay intaa unbaa xaaladdu tahay hadal waa meeshiisa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhgaraadhayeweyn anigoo ku hadlayaa haweenweynaha gobolka sool gaar ahaan gobolka sool gaar ahaan xisbiga kulmiye anigoo qoraxda keenay intaasoo haweena rag iyo dumar culumaha udiin garabka haweenka gobolka sool waa la soon salaaminaa xal oo dhan waa soo jeednay wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaarhin hogaaminaya waanu salaamayna waana ku soo dhawaynaynaa gobolka sool soo dhawaada ad leenahay wasiir adigii wafdigaagu ku soo dhawow magaalo madaxdii laascaanood kolley saad aragtana dadweynihii maanta ilaa guumays ilaa laascaanood ilaa gambare dadku wuu is haystaa taas waxay muujinaysaa taageerada ay ku hayaan dadweynaha ku nool mandaqadan muddo dheer waad naga raagtay oo noomaad iman insha allah waynu is waraysan doonaa arrimo badan baa iska waraysan doonaa marka aad iyo aad baad mahadsan tahay rofesor yaasiin xaaji maxamuud xiir agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland mudane maxamed cali bile musharax ku-xigeenta xisbiga uciid rofesor abyan dhammaanta waxaad leeyay wasiir ku soo dhawaada magaaladeennii waad aragtaa intaad deegaanka bilowday lixii subaxnimo saaka ayaa socod bilowday haddeer 12 duhurnimaan marannaa ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno babuleeshinka intaa leeg ayaa kugu soo dhawaynayay halkana saaka way ceryoontay dadku haraad iyo saasay u taagnaayeen anugu maanta waxaan soo xusta ayaamihii doorashada ayaan soo xasuusanay marka wasiir waxaan leeyahay dadkani runtii waad aragtaa dee war dhaadhaamaa leeyay soomaali waxay tiraa xagla geeli wax gulin geliya waa ka weyn tahay siday kuu soo dhaweeyeen dadka reer laascaanood oo aad u tagay waxaan gaar u salaamayaa kooxda baraarug la yidhaahdo oo runtii iyaguna runtii himilo weyn muujiyey saaka oo halkan isugu yimid iyo dhammaan shacabka oo dhan soomaalilan ha noolaato soomaalilan ha noolaato soomaalilan ha noolaato wasiir faratoon ha noolaado wasiirka yaasiin maxamuud xiir ugu horreeyey qoladaasaan agaasimaha madaxtooyada waxaan u gudbinayaa hal hadal oo gobolka ka turjumaya gobolka soo maqli maysaan wasiirra waxay ila tahay dadku waa isgargaranayaa waa isu baahnaa wixii ka dayacmayna waxna waa la socotaan waxna haddaannu idin haynaa inaannu idiin sheegnaanu doonaynaa inaynu wada shaqaynaanu diyaar u nahay soomaalina weliba gurigiisiibuu noolaystay in wixii gobolka ka dhiman aynu u baahan nahay ee aanu qaban annana sheegan kara idinna qaban kartaan inaanu idinku taageero waa insha allah waa la dhabayn doonaa wasiirkuna haddeer waa daalan yahay hadda isagaan ku wareejinayaa runtii dhiirigelin badan bay na siisay maxaato niyadsamin badan bay nagu abuurtay annaguna sidaa aad loo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aanu runtii aanu aan mataqaana aad idinka mahadnaqaynaa
een iska ma aanan socon xaragana naga ma ahayn waxaanu nibi gobolkan danihiisa gobolkan dad danihiisa dadkiisu inay tashadaan sida aad u sheegteen anigu kolli qof ahaan muddo badan baan idin ka maqlaa sidii doorashadii u dhacday maanta igu horeysa ma soo noqon waan ka maqlaa gobolka wax kale ugama maqlayn shaqadayda iyo waqtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qaranka aan u hayo ayaa ii saamixi waayey laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waqtigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno in la tashado dadkanu talay u baahan yihiin inaanu dadkan talo isugu yeedhno oo laysugu yimaado ayaanu u nimaa oo gobolka u nimaadno wax gaara oo weyn oo aanu hadda kale u socono ma jirto waa dadkan dantiisa waana joogaynaa intii loo baahan yahay.